الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، فليرد الشرف تبضا هل كان السجود تميد ويلالي قبل بله يا سفير كان قال يا علماء لما أنت موحنا إذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أدبان وقفر أحسن هاي انت راقوني هنا وحبرنا إيسا وويلالي قبل بلا إيضا وليبنا أيس ليقه وبرقه هنا تعليم تهبله ويكوية رانجريني inta sahablootna ay ku jiraan oo asturan oo dhaqankii diintii uu ka moodo wax lagu farxa weey wadadaynu rajo weyn ka qabno inay aroorta noqdaan ama dhawaan madaxdi wadankeena iyo hoggaaminta diiniga dunyada Allah idin barakeeyo. Xulimo kalena kulli way iga dambeeyaan hadalka, laakiin hadalkayga waxaan u badin doonaa inaan kelmad soo jeediyo ku saabsan caqliga iyo islaamka. Ana caqliga islaamka dhexdiisa miisaanka iyo mansilada uu siiyey waxa khatar geliya iyo caqliga sida loo ilaalinayo. Waayo idinku waxaa tiin aqoonyahankii qofka aqoonta leh marku caqli iyo cilmi wanaagsan isla helo si wanaagsan buu dadkiisa u horkacaa u hoggaamiyaa. Casrigan aynu joognaana waa casri khatar badan, meelaha la iskaga duula la iska dumiya dadka laga adoosadan caqliga ka mid ah weliba da'yartiinan oo kale. Marka wixii xog khaasa iyo deegaanka iyo akhlaaqiyaadka iyo culimada u dayn doonaa oo iga sii xog ogaalsane, bal kelmadaasaan istul taagi doonaa insha allahu, iyadoo aynu dareemayno dad badanna in caqliga laga dufsaday casrigan aynu joogno. Ummadaha shisheeye waqtiyadii ay kari kari waayeen dadka muslimiinta intay ku soo duuleen dagaaladii mucaatabku dirirka, waxay go'aansadeen markii dambe dadka muslimiinta xoog kagama adkaan karno, laakiin waxaynu kaga adkaan karnaa inaynu caqligooda qabanno. Adduunyadii maanta waxay noqotay sida ogsoon tihiin magaalo kaliya way soo dhaafto, maqsin kaliya noqotay qurfa waaxida. Maqsinkaasaa la isugu soo galayaa qofku isagoo guriga dhexdiisa fadhiya ayaa dhinacii la doono loo jahaynayaa intay u yimaadaan mucallimiin kala duwan oo dadka sida loo duufsada yaqaana. Qodobada u horeeya saddexda arrimood ee soo sheegay, qodobka u horeeya waxa weeyaan makaanatul caqli fil islaam, caqligeennu darajadu ku leeyahay diinteena. Ugu horeynba islaamkeennu waxa uu ka dhigay manaad u takliif, meesha xubnaheenna u muhiimsan waya caqligu. Haddii xubinuun qiimo leeyahay, caqliga iyo garaadku waa kow. Sidaa daraaddeed ba xubnahaaga meel kastoo ka mid ah haddii dhib iyo dhaawac uu soo gaadho lagama dhaafo cibaadada, laakiin haddii caqligii dhaawacmo dhibaata ay soo gaadho waa laga dhaafayaa cibaadada. Kol hadduu qofkii waasho ama garaad ama asaasaqo ama garaadkii ka lumo. Ilaahayna uu inoogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala markuu ina abuuray caqligaa una siiyey, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum assamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun. Waxaa dhalateen idinkoo dareemayaashiin iyo garaadkiinuba aanu jirin, markaasaa ilaahay maqalkii iyo araggii iyo garaadka idin siiyey waxaa la idinka sugeyna oo mahadnaq inaynu ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Waxaa mudan inaad hoos u eegto walaalaha ama bulshada dadka ka mid ee garaadku ka lumay sida xoolaha oo kale halkaa fadhiya ee dhanna u dhaqaaqay markaad aragto inaad ilaahay ugu mahadnaqno wey. Caqliga islaamku waxa uu ka dhigay daruuriyaadka shanta ama arrimaha shanta loo ilaalinayo qofka bani aadamka ah.
sidaa daraaddeed qofkii haddii uu ninweynimadii lumiyo oo caqligiisa uu ku duulo yaan loo daynin baa leeyahay. Xor umaha inuu caqligiisa ku duulo ku ciyaaro qofka. Marka haddii uu qofkii wax cabo dee waa taxeer ciqaabeed buu leeyahay. Qofkii khamriga iyo mukhadiraadkii isticmaala ciqaab buu leeyahay. Ma odhan karo caqligaygii baan ku ciyaaray, maxaa aniga laygu leeyahay? Caqligaana iskalama odhan karo. Diinta, caqliga, nafta, maalka, waxyaabaha islaamkeenu ilaaliyay qofka ayuu ku jiraa caqligu. Miisaankiiyo mudnaantu leeyahay daraaddeed. Caqligu arrinta saddexaad weeyaane, islaamkeenu waxa uu barayaa inuu burhaanka raaco iyo daliilka si uu caqligu u toosnaado. Islaamkeenu waxa uu faray inuu ku dadaalo cilmiga samaawiga. Caqligu wuxuu u baahan yahay cilmi. Waynu aragnay dadkii cilmiga samaawiga aanu caqligooda kabaynin, caqligu halkuu la maray. Markaan caqligeenna si uu islaamku u ilaaliyo ama miisaan ugu yeelo, diinteenna samaawigaabaa lagu kabay. Caqliga waxaa loo isticmaalaya in cilmiga samaawiga lagu fahmo. Cilmigaas samaawiga iyo caqliga oo wada shaqaynaya waana qofkii hogaamiya inay hagaan. Taana qur-aanku aada buu uga warramaa. Nimankii gaalada ahaada waxay raaceen aabbayaashooda, waxay iyagoo caqligoodun ku fikiraya, waxay yidhaha annaga waxaa nagu filan dhaqankii aabbayaashood. Ilaahay baa wuxuu yidhi awalow kaana aabaahum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Haddii aabbayaashood ay yihiin laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba fahmay oon caqli lahayn, miyay iska raacayaan? Marka caqliga inuu qofku isticmaalo yidhaahdo aabbahay hadduu khaldan yahay anigu raaci maayo, talaga doonayaa waa tan. Caqliga diinteenu qiimahay siisa waxaa ka mid ah wuxuu islaamkeenu faray atafakur, inuu qofku caqligiisa ku fikiro oo docda iyo dariiqa wanaagsan uu dhaqaaqo. Nusuus aad u fara badan baa taa dhiiri gelinaysa. Qul inzuruu maadaa fi samaawaati wal ard, balaaga buu ilaahay yidhi caalamkana ku nooshiin cirkiisa iyo dhulkiisa, xayawaankii iyo noolaha waxaa ka jira. Marka isticmaalka caqliga in la isticmaalo si wanaagsan loo isticmaalo baa daliilku ina farayaa, taasina waa danayn sharcigu uu danaynayo qiimaha la siiyo caqliga. Arrinta shanaad waxa weeye, caqliga islaamku wuxuu ugu yeedhay in la kobciyo. Waxyaabaha lagu kobcinayo waxaa ka mid a midda aynu soo sheegnay oo cilmiga samaawiga. Sidaa daraaddeed baa ilaahay nabiga uu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay waxaad baridaa inuu cilmiga kuu kordhiyo. Cilmigu markastuu kuu kordhaba caqligaaguna wuu kobcaya. Mudnaan iyo macno wanaagsan buu yeelanaya. Waxaa saddexaad oo caqligeenna uu islaamkeennu ku kobcinayaa waa danayntuu danaynaye. Xatha alculamaa calaa icmaali alcuquuli bilijtihaad waalistinbaati fi laxkaam. Aqoon-yahanka xataa diinta ayaa uu faray inay caqliga la isticmaalo oo la sameeya waxaa la yidhaha ijtihaadka iyo dadaalka. Dadaalka iyo ijtihaadku waxa weeye icmaalu alcuquuli fii fahmi annusuus, si daliilka loo fahmo oo faa'iidooyin badan looga soo saaro caqliga la isticmaalaya, iyadoo nusuusta la dhaafayna la fahmayo la faahfaahinayo. Waa ka nabigula sallallahu calayhi wasallam qofka xaakimka ahay marka uu ijtihaada buu nabigu dadaalo caqliga isticmaalo ee sidii saxda ahayd uu waafaqo laba ajri buu leeyahay. Hadduu gafana hal ajri buu leeyahay, ilaan caqligiisii buu sidii wanaagsanayd uu isticmaalay isagoo naska dhaafayna. Waxaa kaloo islaamku caqligeenna uu ku qiimeeyey si uu u kobco u koro waxaa la faray mushaawarada, waxaa la yidhaaha almushaawara. Waxyaabuu caqli ku dhammaystirmayaabay ka mid. Markaasaa ilaahay waxa uu faray iyadoo rasuulku ummadda uu hormuud u yahay wadatashiga, washaawirhum fi lamri, ummaddana wuxuu ku ammaanay amruhum shuura baynahum, waxa weeye dad wada tashada. Marka cuquul badan laysu geeyo ee la isweydaarsado iyadoo diinta iyo daliilkuna dadka u horkacaya, wax wanaagsan baa soo baxa oo loo aayo la intifaacsado.
arrimaha lixda haddaynu ku dhaafno siduu u daneeyey uu u darajeeyey islaamku caqliga waxaynu u gudbi lahayn dhowr shay oo lagu tilmaamo mufsidaatul cuquul caqliga waxyaabaha khariba si aynu isaga ilaalino diinteena ayna farays waxaa kowka mukhadiraadka waxaa la yidhaaha almukhadiraat nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo waxyaabaha maandooriyaha ka digaya waxa uuri kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam xadiidkii saxiixa muslim ku sugnaa min xadiid ibni cumar wax kasta oo caqliga dooriya waa xaraam wax kastoo caqliga dooriyaana waa khamri noocuu doonaya ha ahaado waa barwalaha noocyadooda kala duwan qiyaastaasuu nebigu saarayo caqligii ilaahay qofkan uu siiyey ma waxma ka bedelaya shaygani oo marna marqaan iyo ma ku abuuraya kicin marna cajsi iyo qaadiro ma ku abuuraya hadduu qofku markuu isticmaalo aada u farxayo aada u barqaamayo marka uu waayana hoosu dhac uu ku imanayo dhulka galayo waa astaamaha ay leedahay balwadii waxyaabaha lagu sakhraamo sidaa daraaddeed baa dee waxaynu garanaynaa ciqaabka islaamku uu saaray qofka isticmaalaya balwadaha marka si aynu caqligeenna uu inoogu dhowrsoonaado waa inaynu innaga iyo ummaddeennaba kula dadaalno in la ilaaliyo caqliga meeshaa haddii maandooriye iyo balwade ay ku bataan qofku waxna baran maayo cibaadaysan maayo hogaamin fiicanna yeelan maayo ummadaha caalamkan ku noolina marka ay kala aarsanayaan waxyaabaha la isku weeraruu ka mid yahay mukhadiraadka waxa la yidhaahdo iyo maandooriyuhu waa ogtihi reer galbeedku markii ay jayna weerarayeen saa taariikhda ku haysaan waxyaabaha ay ku weerareen buu ka mid ahaa maandooriyuhu in loo iib geeyo dalkoodana laga beero waxa labaad oo caqliga fasahaadiyo shayga loo yaqaano khuraafaadka sida sixirka iyo shacwadada oo haddii dadku ay isticmaalaan waxyaabaha aynu soo sheegnay falka iyo sixirka iyo khuraafaadka caqligooda wuu leexanayaa haddii dadka waxyaabahaasi ay ku dhex faafaan oo la fudaysado oo la fogeyn waayo laga dagaalami waayo ummaddaasi dhinac kale u kacaysa sidaa daraaddeed baa islaamkeennu waxa uu ka xigaa qofka sixirlaha la yidhaahda ama faaliyaha dadka caqliga kaga duula in la dilo sida cumar iyo cuhmaan iyo khulafaduba ay sameeyeen uqtuluu kula saaxirin wa saaxira wakiilahaa cumar ibnu khadaab radia allahu canhu waxaana ilaahay uu tilmaamay waxyaabaha lagu halaagsamay aan lagu horumarin baynu ka mid yahay innamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xayu ataa sixirlaha waxaa la yidhaahdaa ma liibaano marka bulshada arrimahaasi ay ku faafaan waxay sheegaysaa diin la-aan waxaanay sheegaysaa caqli xumo waxa saddexaad oo ka mida waxyaaba caqliga fasahaadiya ee mudan inaynu ka fogaano waxaa la yidhaahdo alghazwu lfikr aw sariqatu lcuquul in dadka laga xado caqliga isagoo qofku soo taagan ayaa laga weeraraya caqliga waxaa loo dirayaa dad falaasifa ah oo ku qabowsada oo aada u yaqaana dadka sida loola doodee loo duufsado kuwaasaa lagu soo dirayaa kolba dhan buu kaga imanayaa kama qancayo qofka wuxuu ku isticmaalayaa daliilo caqliga u badan markaa qofka uu ka awood bato wuxuu kari karaa inuu muqooniyo oo qofku sidaa uu ku dabagalo oo lagu duufsado taa isagoo ka digaya nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa latatabicunna sanana aladiina min qablikum shibra bishibrin wadiraacan bidiraac ilaa akhir alxadiid isagoo aada u dhaaranaya wuxuu leeyahay wallaahi dadkiina muslimkii inay idin dabageli doontaan oo idin duufsan doonaan dadkii haysta diimaha idinka horreeya ma yahuuddii iyo nasaaradaad u jeedaaba nebiga lagu dhahaabu walaa yazaanuuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum ilaahay baa qur-aanka ka warramay wuxuu ihi idin dayn maayaan ilaa ay diinta idinka duufsadaan meesha la yska weerarayaa waa caqliga iyo cilmigii samaawiga marka haddii cilmigii samaawiga ahna lagaa duwo caqligiina lagaa duufsado adigoo soo taagan baa lagu kaxaysanayaa adigoo lagugu soo tabcay oo lagu maalgeliyey oo jaamiciga iyagii la moodayo ayaa lagaa dhex hadlayaa oo dadkii aad tegaysa adigoo safiir cid kale ah oo cid kale wakiilo ah haddana caqligaaga ilaashan
waxa markaa casrigan aynu joogno duulimaadka horseedka dadka loo yaqaan tansiirka ee diidka kristanka faafinaya kuwa calmaaniinta la yiraahdo ee aaminsan in diinta la fogeeyo dadka ibaaxiyiinta la yiraahdo ee odhanaya waxay nahagaya xorriyadeenna uun diin iyo ilaahayba waynu ka xoroobaynaa wax u xidhnaan mayne naftu waxay doontaa baynu yeelaynaa waqtigeennana waynu qaadanaynaa waynu raaxaysanaynaa hunguriga iyo hamada iyo indhaha iyo dhagahaba waynu sii daynaynaa danacaynu doona inu ridaynaa marka in casriga waxaad ogtahay xorriyadda la caabudo halkii ilaahay iyo rasuulka iyo diinta laga dhaqmi lahaa laga raaci lahaa waxaad ogsoon tahay dadka caqliga casrigan ku duula waxaa ka mid a dadka malaaxidada la yidhaah ee kula ilaahayba ma jiro dad laga yaaba inay luqadaada ku hadlayaan baayse soo kaa hortaagayo ku odhanaya tuso itaabsi ilaahay dadka noocaasi waxay u taagan yihiin caqliga inay naga weeraraan sida loo difaacayana waynu xus insha allah waxaa afraad oo ka mid a alfiraqu daala firqadaha diintu ku qalloocatay oo diinta waxaa la doonayaa in la raaco si dhexdhexaada loo raaco iyadoo aan laguna xadgudbaynin lagana gaabinayn marka waxaa jira dad ay diintu ku qalloocatay oo si qalloocan u fahmay nebiguna ka digay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a qolada la yidhaahda khawaarijta ee isku adadkeeyay arrimaha ilaahay diintii dhinaca kale uga dhaceen waxaa ka mid a casrigan qolada qur-aaniyiinta la yidhaahdo ee ku odhanaya daliilku waa qur-aanka ubnu inaga dhaaf nebigaa waxaa sheegay iyo xadiis baa jira inaga dhaaf taasina way iska badan tahay hadda doodaasi marka anu waxaan u aaminsanahay un daliil qur-aanka buu ku leeyahay qur-aankiina wuxuu ina farayaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam in la qaato oo cilmigii samaawiga ahaa waa qur-aankii iyo xadiidkii qofka xadiidka nebiga diiday sala allahu calayhi wasalam qur-aankiina wuu diiday qur-aanka intaasoo daliil iyo aayadood inagu faraya in nebiga kalaamkiisa iyo qur-aankiisa la qaato wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa wuxuu nebigu sheegaya oo dhan waa waxy laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana isaguna wuu kasii digayo wuxuu lahaa yay dhicin mid iska dhargoo sariirtiisa ku jifa inuu idhaahdo hadalka nebiga qaadan mayna qur-aankun baanu qaadanayna wuu kasii digayay firqadaha hadda aada u faafiyay ka midiin fikradooda liidata waxaa ka mid a waxyaabaha caqliga fasahaadiya waxaa loo yaqaana alqalaq min alinhimaaki fi dunya inuu qofku adduunyada sidaa u dhex galo dad badan baad arkaysaa isagoo 24-kiisa saacadood afar uu seexanayo mooyaane 20-ka kaleba wuxuu u xamaysan yahay oo u wardayaa un adduunyadao kaarkuleetanka eesaas u haystaa u xisaabinayaa alamkana wuu buuxinayaa telefoonku markuu soo dhaco hurdad wuu toosayaa cilmi iyo cibaadaba wuxuu ku seegay adduunyadaa ilaahay iyo aakhiraba adduunyadaasaa seejisay marka haddii qofka isticmaalkeeda iyo ka dabadhaceeda iyo uu orodkeeda uu qofku aada u badiyo waqtigeeda u dhaafiyo waxyaabaha caqligiisa duufsaday ka mid waanay jirtaa dad badan oo aada arki waayeyso danihii ummadda ma hayaan tii diinta ma hayaan tii reerkooda ma hayaan adduunyu u ximaya isagoo aan ka dardaarminna waa laga dhex qaadaya waa la aasaya marka adduunyadu waqti bay leedahay loo shaqaysanayo lagu hawshoonayo laakiin waajibaadkii iyo waxyaabihi xuquuqdii ilaahay uu lahaa iyo xuquuqdii ummaddu ay lahayd inay ku dhaafiso maaha wuu ka digay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ma alfaqra akhsha calaykum wallahi inaanaan idinka cabsanayn in faqri inuu idin dileen waxaan idinka cabsanayaa adduunka intoo la idiin ballaariyay inaad ku tartantaan kadibna adduunyadaasi ay idiin halaagto siday ummadihii idinka horreeyay reer bani israa'iil ay u baabiisay oo diin iyo dadibaba u seegtaan walaa tajcal iddunya akbara hammina ducadii nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalam ilaahay oo adduunyada ha ka dhigin waxa u weyna hamiga iyagu noqday inu ku fikirayo markaynu taa soo dhaafno qodobka aynu u gudbi lahayn waxa weeye xuluulun fii ximaayati alcaqli almuslim haddaba haddaynu soo aragnay caqligu miisaankii iyo mansiladu islaamka dhexdiisa ku leeyahay iyo waxyaabaha casrigan aynu joogno weerarka ku a dabadda iyo gudahaba iyo dhallinyaro iyo waayeelba caqligii sidee loo ilaalinayaa islaamkeennu waxa uu ina faray in sidan loo ilaaliyo ugu horraynba attacalluqu billaah
إلهي بين كل دقينا إركنينا كأرورينا عسكنينا سبحانه وتعالى تاسان القرآن كإن فري يينين كد عيسى نذا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا إلهي وقلبي غيق إنتي أذهنون سيها الدوي وآنو نقنن مدل الضوف صلاة وحاسة أي كل عام والدعاء القرآن كإن بري وحكم إذا قفك مسلم كائن إلهي كوكال صناده إسلام أركانا شعور الدريمة يمسؤولية المسؤولية لأي كسارن تهي نفتيسة يدين تيسة يدد كيسة دفاعنا واتكيشت وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إلهي روحي نفر يا صبر يد ذالي ألك عبس وحيابا إنو كقبت باذي نويش القول كاللين لما قيه وحكم إذا وحيابا عقلك أي نكو إلى لنا إن تلقي العلم عن العلماء الربانيين علم الدينك أي نهار وصوش شغنا إنو عقلك توسين أيون إن إنو كلاك ولنو إهل كيس علم الدينك اللي في تيسا عصر قال لي سلح فريا إنترنت كاسا لغوفة ريسانا يلا غوفة سريا قفان إهل كيسا هين باقوفة سريا فيلسوف كي باقوفة سريا كينا سارا لاقوفة سريا كوانا إنو صوش شغنا قوفة سريا ملحد كيبا كورانا يانا فسرايا دبا تلو كبود دبا رغيا مركا شاي ولي بوحا أولايا هاي عيد لغا قاطو أو أهلوا إلا هاي نوحا ولي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون هدا إذا أنا قول لهاين أقول تأهل كيدا كقاط مركا علمي جيوحي أبا هاي عيد أهل كاكوا أوها سيدا وناكسن وفهمسن إن لغا قاطو أو لغا برطو تاسنا رنتي الحمد لله إلهي وين السيئو وين هيل كرينا مر ولي ميال والبا محمد بن سيرين باوح ولا يسوى علم قبر الشدي سكوى الرمي تابعي قاوين إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم والعلم قن لبرانا يا واد دين دين تي نددك كقادنا إسان كفير سلا وقف كقود بروغي كراك الدوفسان كراها كقادنا قف أقوان تينا لأمان دينا له دين قهي كقادنا أرنت أسناء أدبي مهم متهايو علمي قال لما ضاع على عدد دول بنا لقنا قاته علمي هو حرف الله برت الدين السماوي جاي وحنا لقنا قادنا يا أهل كيا علم هذا كهبون أقويها كينا نوح الله بهاي سيد علمي قال مادي قاو برانا إنسان أنت بيس كأساس كأ وحكا جاء أنصح يا أنا إلى هاجي كبرانا يصير حقوق ده اللي يقول ليه وأنا علمي قال شرعي قا كبرتان أو وقت سيسا أيامها فصحى يا وقت جاء نفس كلا هذا برنامج سمايسو الدين الإسلام كبرانس قرآن كريم كا والنسيبنا كرجع قرادي دين لتشوا يا هبلها قيمة هبذنا قرآن كيا قانا دين لتشوا كرو جروبية كحاء وبران كريسان قرآن شد والبعض سماين إسات كبرة عقيدة ذا يفقه يتفسير كا يحديث كنديجا يسيرة ذا يتاريخ الإسلام أرمها سي أنت أفرت السنة من لحد السنة تام عدد برانيس هذا شد والكاس سمايسو maalintii ba nus saac adigoo diinta wax wanaagsan ka yaqaan ama aad ku doodi kartaa isku difaaci karto ayaad ka baxaysaa marka arintaasina waa waajib nasaaran waliba qofka aqoonyahan ka leaderka dhaw noqonaya dadka hoggaaminaya marka halkan oo kale istaago ee dadka u khudbadeenayo di waa inaannu kala garan waayeen quraankii xad iyo af carabiga waa inaannu kala garan waayeen wana isaga eegane من ملاحظين كم إذا هذا يا وحول عربت وحيت له هذا وتعاونوا على البر والتقوى. بركاسة وحول أقول ده هبلوا وآيات شو ده كبسي ونعكسنها طاع. بركاسة ده تايس كي كايجا توا لجام مادي سنة وحول عليه هبل كيم مرحلةها متعلم كها سو كم فاتح هذه تشبينا يا قرآن كي. بركاسة نجس حوي نجج جيتيا. وأنا نقطة قفة قوية أنا الدين تناكر لسان ما دي جنا كرسان ويجري أنا قوية أن كير نقار وضنها قلا والله ضب فريستو بخاري يا مسلم كيا تفسير كان آخر يعني وتأين أبها ما هيوي علمي قف كقف كر دي جنا وعلمي السماوي يعني بدك يا أبو ري إلهي بأبو ري شيء والبن عدة أبو رتي أم با لقى هذا وحي أهل وحي كهبان سقم بأوي يعني marka ilaahay naabu raba cilmiga sabaawiga ina soo raaciyo maba ka marmi karnaba aan arinta saddexaad ayu cilmigan ku ilaalinayna aan aqligan ku ilaalinayna waxa weey at-ta'alluq bi kitaabillaahi ta'aala
ilaahay kitaabkiisa inaynu ku dhegno oo aynu baranno oo wardow inoo noqdo waqti walba aynu akhrino. Isagaaba inoo dardaarmay nebiga wuxuu yihi, waxaan idinkaga tegay laba shay oo haddaa qabsataan aydaan lumayn, kitaabka ilaahay iyo sunnahayga. Inta labada haysataan lumi maysaan. Aqliga waxyaabaha aynu ku ilaalinayno waxaa ka mid ah inaynu dadka wanaagsan ka agdhowaano, dadka wanaagsan ee diinta leh, cibaadada leh, ee dhaqanka wanaagsan leh, inaynu ka agdhowaano oo aad ka faa'iidaysato khibradooda iyo aqoontooda. Arrintaasina wax weyn bay ayay naga anfacaysaa. Dadka muthaqafiinta ah ee aqoonyahankaasiiba waxaa loo baahan yahay ثقافه اسلاميه iyo daraasadaha ay sameeyeen khubarada muslimiinta ee waliba cilmiga fikriga ka waramaya inay wax ka akhristaan waana barata maqasida shariicada wa funuunta mid kamida sirta shariicada maxaa sharciga loo keenay diinteena dadka ilaahay ma wuxuu u siiyay inuu ku dhibo mise dheef bay u tahay waxa loo soo dajiyay diinta لجلب المصالح ولدفع المفاسد وحلا وحي دافنا اني دينتو انو كانت الدنيا اخربا وحلا وحي دباتا اني نغدودو شي كاستو من فعرا دي دينتو كجرا شي كاستو من ضررا دو دباتا هنا دينتا ايا انو غدكت وكو شاكت بركا بقاسيد الشراعة دا ان وحلا برتو وانا نسوكا شنا اقويها كينو اقونتي نمادقا وقفا الى سان اسلام كيه هرمارين تدينتا ومانتا وسائل كان لحلي iyo agabkan cajiibka ah ee dunida si dhab ah loo gaarsiin karo waa inaad tawjiih iclaamiya oo diiniya ku samaysaa oo baraha bulshada ee sida dhibta yar u isticmaalaysa ee kelmadaa tidhaahdaas qaaradaha dunida oo dhan ay gaarayso uga faa'iideeya aqoontan diiniga ah ee samaawiga ah saaxiibadaada iyo ehelkaaga iyo inta wax wada baranaysa si dhib yar baad u gaarsiin kartaa kelmadda wanaagsan iyo xikmaddaada aragto iyo daliilkaada aragta gaarsii waxyaabaha ina cuquusha ku ilaalinayna ka mid waa barnaamij tawjiihiya fi wasaa'il al-i'laam waxa ka mid ah inshaa al-maraakis lil-abhaaf wa inaanu samaynaa xarumo cilmi baariseed oo ogtihiin oo gaalada waxyaabaha ugu muhiimsan dowladahooda waxa ka mid ah iyo ummadahooda xarumaha cilmi baarid ee la doonayo inay aasaasaan oo ay fariistaan dowladaheena iyo khubaradiina jaamacadeed wax waliba wuxuu u baahan yahay daraasad lagu sameeyo oo shayga iyadoo aqoon iyo cilmi loo leeyahay waa in xalkiisa la soo bandhigi karo marka taa cidda ehelka oo ahel la doonayo hadhowta xarumi cilmi baarida inay sameeyaan waa khubaradiina iyo aqoonyahankiina insha Allah noo soo socda waxyaabaha lagu horumarin karo ka mid ah caqligeenana aynu ku ilaalin karno hatta mustalahaat asrigan waxay noognahay eray bixin baa la sameeyaa iclaamka la geliyo oo madasha sheeye ka yimaada eray bixintaasoo diinta iyo dadka muslimiinta lagu durayo cidda gaydkiiban u noqon lahayd kala ilaalin lahayd kala shaandhayn lahayd waa inaga waa qoyahankiina eray bixintooda inaynu iska qaadano lagu durayo ee lagu deerifaynayo islaamka waa nacasimo ma fiicna dadka aqoonyahanka ah waa arrimaha iska kaashanayaan la doonayo inay ka horumartaan siyaabaha inuu aqliga u ilaalinayna waxaa ka mid ah qofku marka uu dareemo dad uu la doodayo inay khatar gelin karaan diintiisa kana fitnayn karaan waa inuu doodooda iska joojiyaa cid walaa hadal wada ama doodaysaba daf oran hadiyo jeer cidda lala lagdama waayo waa ciddaad isleedahay waad lagdi karaysa ama waa isu dhigantaa qof iskaba muruqiyo kuusan oo kaa xoog weyn haddaad horeyba marka hore musaaraca la gasho dee inaad dhulka tegaysa waad iska sii ogtaha marka tusaale xun baad noqonaysaa oo dadkii muslimiinta tusaale xun baad u noqonaysaa hadii aad qof aanad la aqoon ahayn oo falsafadii ka badinaya aad la doodo kadibna iclaamkii laga arkayo inuu ku lagday wallahi muslimiintu iyo aqoonyahankooda wada caynkaas la oranaya laakiin xawil hal la doodina waxaad u wareejisaa cidii la doodi lahayd anuu masalada aqoon uma lihi baabka wareega aqoon badan sheekhiyada weli aqoonyahan baan ku xawilay la dood baad leedahay waxyaabaha aan aqligeena ku ilaalinayna waxa ka mid ah tarbiya liljiil naashi bil aqeedada saxiixa salina qarniga ino soo kobcaya koraya xukuumadaheena iyo culimadeena iyo aqoonyahankeena waa inaan iska kaashanaa in lagu ababiyo diinteni mid ahayd macaanayda saafiga ah in lagu ababiyo oo qofku si aan hadhowto
aanu caqligiisa in la duufsado aanay u dhib yaraanin, waa in caqiidadiisa iyo cilmigiisa iyo qur-aankiisa lasoo baraa. Oo hadhowto waxaan looga sii digaa wax waliba tallaal bay leeyihin. Balaayooyinkan aynu sheegayna caqliga lagu duulaya tallaal buu leeyahay. Talaalkiisa waxaa ka mid a qofka musabaqan ama ugu horeynba in lasii baraba. Waxaasi waa sax, waxaasina waa khalad. Dadkaasi waa sax, dadka noocaas ee sidaa u hadlee, sidaa u doodee, shubahaadkaasoo furee, waxyaabaha daliishadaana iska jir ha dhowto, waa waxa khatarta kugu ah. Qofkii aqoon-yahanka ama mutacallimka marka dadkii loo sheega uu arko anteenadu sii taagayaa, marka horeba uu ka feejignaanaya ilaa uu ka tallaalan yahay. Si degdegaan u dulmaray, arrimahaasina waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha laga gaashaamanayo, caqliga lagu ilaalinayo. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa daayartiinna halkan fadhida ee qiimaha badan wiilal iyo gabdhaba ee jaamiciinta ay ka muuqanaysa inay diintooda danaynayaan. Haddaydaan diinta jeclayn, halkan maydaan soo fadhiisatee, waqtigaana maydaan siiseen, sidaa qiimaha badanna umaydaan dhegaysateene. inaad diinta jeceshiina u haraadan tihiin bay sheegaysa, waa bushraa saara, bushaaro wanaagsan weeye. Waxaan idin xusuusin lahaa fursad aada u qiimo badan inaad haysataan oo laga yaaba inaanay dib idiin soo marin. Waa cimrigii, waqtigii u qiimaha badnaabaa ku jirtaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu xusay sallallahu calayhi wasalam, qofku markuu aakhira tago ee qabriga uu ka soo baxo, afar su-aalood baa la weydiin doonaa: waa cilmigii iyo maalkii iyo cimrigii, oo laba su-aalood laga weydiinayo, intuu jiray iyo weliba dhallinyaronimadiisi. Marka nicmooyinka ilaahay uu nasiiyabay ka mid tahay cimrigu, oo uu ka mid yahay weliba shabaabnimadu, dhallinyaronimadu. waxaa ku soo mari doona waqti oo aada waayi doonto maanta waxa aad haysato. Cimrigii baad haysataa, waxaad haysataa cilmigii, waxaad haysataa caafimaadkii, waxaad haysataa dhallinyaronimadii, waxaad haysataa xukuumadda iyo shacabka in lagu helay oo lagu maalgelinayo, oo waxa lagula daaba taagan yahay taladii iyo toosintii iyo xoolihii baa lagula daba taagan yahay. Hadda waxaa dhici doona intoo intaaba lagaa goosto in adiga lagu soo eego, la yidhaah maxaad haysaa hadda, adaa lagu sugayaaye, dowladdaa ku sugaysa oo waalidkiibaa ku sugaya, ummaddaa ku sugaysa, shadada maxaad ku soo rideed noo haysaa, ilaa khariij baa toowaad soo baxday. Waxaa dhici doona in kiishad iyo kolay lagu daba qaato ood xaas yeelato, lagu dhaada biilkii keen. Waxaa iman doona inaad mashquusho oo aada haleeli weydo shirarka lagu hayo iyo howlaha kuu yaalla daraaddeed, waxbarashoaba aada haleeli weydo. Marka fursadda a haysataan inaad ka faa'iidaystaan oo cilmiga maadiga iyo diinigada meel sare aada iska taagto. Soomaalida waxay odhan jireen ama waa la muuqdaa ama madalka lama tago, ama waa inaad soo muuqataa ama meesha ha teginba. Marka waa inaad noqotaa qof ku muuqda macrifadii iyo aqoontii uu soo baranayay, qof ku muuqda waa inaad noqotaa, jaaniska ka faa'iidaysataan, fursadaasi dib idiin soo mari mayso. Cimriguna wuxuu kaga duwan yahay cuudkii iyo xoolaha, ayaanta tagtaa ma soo noqoto. Xoolo waa laga yaabaa hadday ku dhaafaan inaad soo ceshato, laakiin cimrigu maalinta tagtay maalin kale unbaa ku xigta. alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiid. Nin baa wuxuu leeyahay, guuldaradayda muu maalin uun soo noqdo, dhallinyaronimadii may soo noqoto. Waxaan u sheegi lahaa cirada waxay gu samaysa. Taana waxaa garanayaa dee ragga waaweyn ee marxalada soo dhaaf. Intaa waxaan sii raacin lahaa cimriga iyo dhallinyaronimada iyo caafimaadka, intuba waxay barako yeeshaan markaa tahay alla yaqaan ilaahay caabudaya subxaanahu watacaala. Maxaynu abuurannahay? Uma abuurnin inaynu daara dhisno, aynu dal camirno, oo aynu cilmi maadiya baranno, oo aynu dhaqanno, aynu dhisanno. Waxaynu u abuurannahay inaynu ilaahay caabudna subxaanahu watacaala. wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Sirta noloshu waa taa. Haddaynu cilmi maadiya baranayna iyo haddaynu dal camirayna iyo haddaynu dowlad dhisayna iyo haddaynu horumar samaynayno, waa waxa aynu u isticmaalayna cibaadada. kulluhaa waxaynu u isticmaalaynaa inaynu ilaahay caabudno ayaynu u kaashanaynaa. waxaynu abuurannahay iyo sirta noloshu waa rabbi in la caabudo. ilaahay caalamka wuxuu inoo keenay, tijaabadaasaa layna marinayaa. dadka marka la doonayo in darajo la siiyo oo la dallacsiiyo, waxaa la soo mariyaa kooras iyo tababar baa la soo mariyaa. waxaa laga soo qaadaa imtixaan. ayaamihii kooraska iyo imtixaanka aynu ku jirnaa intanaynu adduunyada maraynaba, 60 sano lagu siiyey, waa inaad usfahamtaa inaad ku jirto kooraska iyo tababarkaasaad ku jirtaa. imtixaankiina wuu dambeeyaa. imtixaankaasina shahaadada aad qaadanaysaa waxay ku xidhan tahay ayaamaha sidaad u dalaasho. marka cilmigan aynu baranayno
iyo caqliga aynu isticmaalayno wax waliba waa inuu taa u adeegaa. Waa inaydan fudaydsanin cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaatu leylka tukanaysaa, salaada subax, salaadaha kale, mar haddaa dhallinyaratiin si hamadu ay idinka yaraatay iyo hawshu liqliqaya cunada ha badsanin ee soonka badsada. Rasuulku wuxuu tilmaamay sallallahu calayhi wasalam, dhallinyaradii iska guursada buu kii aan guursan karaynona soom, soomka maxaad ka weyday, hamadiina way kaa yaraanaysa, ajrina waa lagu qoraya, waa xalkii weeye. Ilaa inta aad gaadhayso waqtigii guurka wiil iyo gabadhba, waa xalkuu inoo tilmaamaya rasuulku sallallahu calayhi wasalam. Waxaad iska yaraynaysaa waxyaabaha barakada ka qaadi kara indhahaaga iyo xubnaha ilaahay uu ku siiyey ee la daadaawanaya aadka u liita. Idinku iga xogaalsantiina garanaysaan xubnaha ilaahay uu ku siiyey qiimaha badan waad ka ilaalinaysa iyo xaaraanta. Oo cibaadadu waxa weeye wixii waajibana inaad samayso, wixii xaaraanana iska ilaaliso, waa labadaa cibaadadu. Ilaa xaaraanta ka tegideeda ilaahay daraaddii aad uga tegaysaana waa cibaado. Marka xubnaha ilaahay uu ku siiyey iyo xoogga iyo indhaha iyo dhagaha iyo caafimaadka waa inaad u isticmaasha xalaash. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayni wahadaynaahu najdayn. ilaahay isagoo inoo mana sheeganaya wuxuu leeyay qofkii miyaanaan intaasi indhihii iyo carabkii iyo dabnihii qiimaha badnaa iyo dariiqii baanu tusinay muu si fiican u isticmaala. Waxaa laga yaabaa haddii aad si xun u isticmaasho inaad indhaha iyo dhagaha iyo araggaba weydaaba laga yaabaa. Marka nicmada ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa sida fiicanna waynu isticmaalayna. Marka ayay dhicin qofka shabaabka ah waxaasoo nicmo ah haystay ilaahay u barwaaqeeyey aad haysato waxaan cid kaleba haysan iyo deeqdaa ilaahay inaad ilaahay caasida subxaana wa tacaala wiil iyo gabadhba. Wayn jumcadu camirantaa oo jamcu idiin camiran yahay oo cilmigu idiin camiran yahay oo muxaadaraadku idiin jiraan oo waanada isweydaarsanaysaan cilmiga maadigee lagu sheegayo waalidkiiyo dowladiiyo dadba kaa sugaya tob baad noqonaysa. Halka saraad ka tegaysa caqligan iyo fahamkaba ilaahay baa haya. Markaad isaga adeecdo isna wuu kuu barakaynayaa oo wuu kuu barbaarinayaa siduu ilaahay baa yidhi wataquullaaha wayucallimukum ullah. Ilaahay ka cabsada cilmi hayda siiya. Waxaa la ogyahay qofka caabidka ah ilaahay caabuda subxaana wa tacaala ee wax baranaya wuu ka baraka badan yahay, wuu ka fahan badan yahay, wuu ka xifdi badan yahay qofka caasiga ah. Taa waa ka markhaati kacaysa. Waxaa laga yaabaa raggaa xufaada iyo wiilasha hablaha xufaada idinku jira iyagoo qur-aanka xafidsan oo akhriyaya ayaa haddana qofka kale ee aan qur-aanka xafidsanayn ka xifdi badan yihiin oo ay ka dadaal badan yihiin, ay ka darajo wanaagsan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa waxa lagu farxo weeyaan midhaha inoo soo go-aya inaynu hore usii socono la macaasho. Wax lagu farxa insha allahu. Waana idiin soo ducaynaynaa inuu ilaahay idiin sakhiro cibaadada iyo cilmiga iyo imtixaanadaba. fariimahaasaan ku soo koobi lahaa inaha aan ka tegayna culimada ayaa ku dari doona. jazaakum allahu khayran iyo isbarasho wanaagsan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.